السياسيين يا قوية كسوغان مقالة دا مقدشنا وحاي حكومة دا فدرالكا صوماليا وقباقين إنهي مقدو سيسو دادكا اي دولد وكرا وريق يسو لولك الدين تقود اي هاتان دادكا سيكا عان تاكو هيان عبدالساق آدم قسلاي ايا وركا سيكا صودري مقالة دا مقدشو مقالة دا مقدشو اي عاصمة دا صوماليا برسماتكي وحاي كميدا هاي مقالو ينكا اغوب بالعذ قرحون مارك الله فيريو مقالة ينكا كوي اللي قاردة افريكا dowladda dhexe ee Soomaaliya ay u hoggaaminayay Allah uu naxariistay Maxamed Siyaad Barre ayaa bilaabay in uu door muhiim ah ka ciyaaro bilicda Muqdisho isguursada ku yaala Muqdisho waxa ku ool jiray jirdinooyin ay ku nastaan shacabka Muqdisho halka haatan ay ganacsato Soomaaliyeed ka sameysteen meherada ganacsi maamulka gobolka Banaadir ee uu hoggaamiyo injineer Cabdiraxmaan Umar Cismaan injineeriisu ayaa wareegta ka soo baxday xafiiskiisa waxa muddo 3 cisha ah loo qabtay ganacsatadaasi meheradaha ganacsi ka yagleelay isgoysyada waaweyn ee magaalada Muqdisho in ay kaga guuraan muddo 3 cisha ah si loo soo celiyo jirdinooyinkii ku yiilay isgoysyada Muqdisho abukaate Yahya Sheikh Cali waa aqooniyahan bartay qaanuunka waxaan hor dhigay su'aal ahayd waxa sharciga uu ka qabo in la burburiyo goobo ganacsi oo qarash badani uu ku baxay waxa uu tilmaamay qareenku in dawladdu ay waajib ku tahay in ay bixiso qarashkii goobahaasi lagu dhisay mar hadiiba dawladdu ay doonayso in ay goobahaasi burburiso run ahaantii horta duqa magaalada Muqdisho asaga ayaa mas-uul ka ah wixii dhul ah oo magaalada Muqdisho ku yaala xaqna u leh in lagu ixtiraamo in bilicdii magaalada la soo celiyo oo magaaladu ay ku soo noqoto qofsi magaalo qurux badanna waa waxa aad u wanaagsan kaliya waxa dhaliil ka jirta dadka hantida gashtay ee ku gashtay ogolaansho dowladeed hantidoodii waxa ka dhageystay inaanay ka muuqanin in magdhow laga siinayo taasna xaq ay u leeyihiin marka dadka mar hadii dawladda heshiis lala galay hanti la geliyay ogolaansho lagu degay dadku waxay u leeyihiin sidoo kale to in magdhow laga siiyo ama bedelkeedii duqa magaalada oo dhul kale degan oo ay ka dhistaan waxaan ku raadaa siiyo ama mid dhisan siiyo laakiin in magaalada la qurxiyo waan soo dhaweynayna siyaasiga Cali Maxamuud Faarax Cali Seeko ayaa aaminsan go'aanka ka soo baxay maamulka gobolka Banaadir in uu ahaa go'aan waa hore loo baahnaa oo soo dahay isagoo madaxweynaha iyo ra-iisul wasaare Qeyre ku dhiirigeliyay in ay goobaha danta guud ee Muqdisho ku soo celiyaan gacanta dowladda federaalka Soomaaliya howlaha qaranka lagu qaban lahaa shacabku ku nasan lahaa ummad wada eeganaysay wada fiirsanaysay in dib loo soo celiyo waa soo dhaweynaya markii hore oo dawladdii nimankii Xasan Sheekh madaxweynaha uu ka ahaa iyo raggii ku heeraaraysnaa ay waxaan boobka camal u bixinayeen anuu runtii dadka waxaan ahaa aad ula yaaban oo diidan sida wax loo wado marka waxa weeye adeer macaane caasimaddu waxay u baahan tahay meel lagu nasto meel la isugu yimaado meel lagu harsado meel ummadu ciyaalka dhalinyarada jaamacadaha dhiganaysa buugaagta ku akhrisato meel haddii Ilaahay ku roon yahay sidoo kale astaamaha caasimadda waa in dib loo soo celiyaa inta badan gacanta dowladda waxaa ka maqan goobadan guud ah oo ay lahayd dowladda dhexe ee Soomaaliya kuwaasoo haatan gacanta ugu jira ganacsato iyo shaqsiyaad kale oo siyaabo kala duwan u haysta goobahaasi ganacsi hase ahaatee maamulka gobolka Banaadir oo ku dhawaaqay in 3 cisho gudahood in uu ku soo celinayo goobihii danta guud ee ay lahayd dowladda hoose ee Xamar ayaan la ogeyn sida uu ku dhaqangelayo go'aankaasi balse haddii uu fulo waxa ay noqonaysaa tallaabo hore loo qaaday oo ku aadan dib u soo celinta bilicda magaalada Muqdisho Cabdisaq Aadan Quslay Qalsan TV Muqdisho